horta xagga hawada iyo maamulkeeda iyo khilaafkeedu waa soo jiitamay ilaa 2010-kii waa socday. Meeshaana dee laba dowladood baynu nahay oo ta soomaaliya iyo somalilan. Ta soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay oo adduunka dee waa aqoonsanyahay dowlad inay kursigii qaramada midoobay soomaalina ku fadhida. Inaguna waxaanu nahay dowladdaa isdhistay iyadu is aqoonsan. Waa laynoo garaabi la'yahay un inaynu nagu ka wanaagsannahay inu dhammaysanay dhammaan shuruudii ku xidhnaa dal madax bannaan in la siiyo oo doorashadii u dambaysay waxay tilmaamaysay halkaynu gaadhsanay weligoodna gaadhi maayaan koonfurta soomaaliya. Laakiin waa nasiib darro in adduunyada iyo qaramada midoobay iyo adduunyaduhu ay naga hiliyaan oo ay bakhti afuufayaan dowlad aan nafi ku jirin halkay ta naf ku jirtay ee jirta ay taageeri lahaayeen. Anugu intaan joogay xilka iyadoo saa u soo jiitantay khilaafka hawadu oo Istanbul 1 iyo Istanbul 2 iyo kuwii iga horreeyaba runtii wasiiradii iga horreeyay ku hawlgaleen. Waxaan isku dayay dadaal kastana aan u galay inaanay suurto gelin in ay lagu wareejiyo hawada Soomaaliya koonfurta Soomaaliya. Waxaanu ku khasabnay xiriirkii naga dhexeeyay Montreal ee aanu sheegnay inaanu xorriyadeeda qaadanayno UN-tana aanan la shaqaynahayn ay kaba maadaama hay-ad UN-tay dalkana ka saarayno ee sistamka iyaga iyo habka iyagana ku shaqaynayna hawadeedana maamulanayno haddii ay u xaqliso ay kaago ay u xaqliso inay gacan siiso oo ogolaato oo fududeyso dowladda federaalka Soomaaliya inay hawada fargeliso. Warqabay igu soo jawaabeen ay leeyihiin annagu mandatekaas waxay mandatekii waxa weeye 2018 markaanu dhammayno qalabka taawarada oo imika qaar warshadda ku jiraano testingkii imika laga qaaday san xogta ku hayo markii ugu dambeysay intaan xilka ka tegin ay tahay in lagu rakibo barbara garoowe muqdisho meelihii markaa loo qorsheeyay mashruuca saddexda sanadood sheegayay. Markaasi annaga wada hadalka iyo doodu taalaa ciddaanu ku wareejinayno iyo si habka loo wareejiyo laakiin imika ciddaanu ku wareejinayno ma jirto. Iyaguna barashad bay saareen saddex jeer buu wasiirku ka federaalka Soomaaliya gaadiid ku noqday Montreal. Way u suurtageli weyday awooddanu saarnay iyo dadaalkanu gelinay inay la wareegaan. Khasab waxa ku noqotay inay wada hadal kadib noola bilaaba. Ma ahay wax ciyaar ku yimid, ma ahay wax iska dooneen, ma ahay wax isaga ka yimaadeen, wax xiisanno qabeen inay nala hadlaan. Oo waxaanu barashadka iyo dadaalkanu samaynay aan isleeyahay. Waa nasiib darro dadka meelaha kale waxba la siiyay, waxba la wareejiyay. Waxa wanaagsan laga garaabo wixii la qabtay. Haddaanan dadaalkaas samayna, horaa ay heshiis uga gaari lahaayeen, ay u wada seexan lahayeen ay kaayo iyo dowladda federaalku inay ay kaayo ku wareejisay iyaga ama ay ku wareejisay. May dhicin. Xafladii maanta dhowna ay kaayo qayb kamay ahayna kumay wareejin, ilaa haddana ay kaayo gacanta ku haysa. Nimankaas waxay sameeyeen waxa weeye inay dadna wada hadalkii ay barashadkaanu saaray qasab noqoto inay nala bilaabaan. Waa tan isugu tagnay addis ababa. Wasiirkeena hore arrimaha dabadda Maxamed Cumar Cabdullaahi Cumar Goobjoog buu ka ahaa safiirka Cali Shombe addis ababa inoo fadhiya Itoobiya inoo fadhiya Goobjoog buu ka ahaa agaasimaha waxa duulista oo ninka ugu khabiirsan maxaan ku dhahaa hay-adda duulista ee wasaaradda imika loo bedelay saqiiro Goobjoog buu ka ahaa. Wax cad baanu ku wada hadalay, waxna maanaan kala seexan. Wax heshiisa sabab aan u seexana dal baanu matalaynay, qaranimadeenaan matalay, taasaan u halgamayna, waajibna saaran buha, cidna ugamaan aan abaashanahayn, cidna maanaan isku tusahayn. Waxay ahayd xaq distoria oo ummaddu iraadatu shacab ku yimi. Annaguna aan wakiil ka ahayn madaxweynihii markaa joogay inaanu qaadi doono sifo kasta iyo tallaabo kasta. Waxaanu suurto gelinay inaanu u diyaarino maanta hadduu la hadlay farmaajo diyaaradda hawada maraya uu la hadlay. Haddaanan diidahayn inaynu aynagu noqoto inaynu violate garanayna hawada. Waan hubaa saqiir hadduu right now ishaa la hadal diyaaradda hawada maraya uu la hadli karaya qalab ku haysto. Waxaanu ka tababarshayna inay awood u leedahay Soomaaliya inay hawada hadan karayso. Wixii ka dhiman waan aaminsanahay talana waan ku biirayaa kama gacan liyi waayo dee waajib saaran weeye. Xukuumadda timina waa tayadii, xisbiga joogaana waa xisbigeyga. Marka meel aan waxba ka rada ma jirto. Wixii document iyo heshiis iyo correspondence iyo email iyo xiriir aanu galayna xafiiska faylashan ku wareejiyay weeye mid walba siisaan ugu sharaxay Dr. Sacad oo wasiirka arrimaha dabadda runtii waan ka wada soconay oo labadeeda anagoo wada socona ayaan madaxweynaha arrinta u bandhignay. Madaxweynihii hore warqad baan u qoray Michael Kitty oo ah wakiilka qaramada midoobay Soomaaliya, aanu dacwadeeda u gudbinayna arrintaas. Arrinta soo korodhay haddaba waxa weeye intii doorashada aynu ku jiray nimankaasi qalab bay afduubeen ku socday Nairobi oo ay kaawa lahayd ay kaawana isku qabsadeen. Qalabkan Nairobi loo waday in lagu xoojiyo maadaama ay isbaqli waayeen diyaaradaha maraya badweynta Hindiya iyo maraya iyo dhinaca Seychelles.
ay ismaqli waayeen towerka Nairobi qasab waxa noqotay in qalabka la upgrade gareeyo sidii ka soo baxday shirkii India ee lagu recommend gareeyay lagu taliyay qalabkii loo waday way afduubeen 3 container bay ahaayeen shirka taliyaan ay u direen processki bay bilaabeen ma aha qalab dhammaystiran qodobka meesha markaa ku jira waxa weeye markaa tan waxaan isleeyahay waxay uga jeedaan waana markii tobnaad ay ilaahdaan hawadii baan la wareegay sagaal jeer oo horo aan shan anigu ka jawaabay baa jirto youtube iyo tv yada ka helaysa dii lamay wareegay maantana tiyuun bay ku celiya ilaa haddana ay ka ahayd ayaa hawada gacanta ku haysa ilaa la gaaray transitionalka mashruuca dhamaanay 2018 su-aashu waxa weeye how to option somaliland haddii ay dhacdaba in ay kaayo ku wareejiso oo un to ay raacdo maadaama iyagu dowladda aqoonsan yihiin inay ku wareejiso iyaga waxaan isleeyahay anugu soomaalilan tallaabo ay ka qaadi lahay way cad yihiin mas-uuliyiinta joogaana way ka dharagsan yihiin wax ogaal annana waa la joognaayo kama maqnin xilku maaha marka kusoo ku fadhiya dalka iyo qarannimadu waa wax taca badan inaga gale u baahan in ninka maqan iyo ninka nastay iyo ninka joogaa wada ilaaliyaan waajibna saaran wey dee caqliyad iyo fikir iyo cilmi inta waa la garab taaganahay chief pilotka cabdirodol iyo xukuumaddaba wixii aanu talo ku biirinayno waxaanan aaminsanahay waa tallaabooyinka la qaadaya waa wax cad weeye wax halkan laga sheegayna dee runtii maaha waxaa si waajib ah in un ta horta loo gudbiyo sidii hore oo tikraaran loo wargeliyo si iyaguna u ogaadaan hadday ay aqbalaan inay qalabka ay bakhti afuufayaane ay u aqbasho ay kaawo inay dabeedna ay ku shaqeeyaan inay noqoto qasab inay soomaalina hawadeeda iyaduna hanato taasina waxay keenaysaa violation inay dhacaano hawadii khilaafyimaado diyaaradii dhan walba lagala hadlo taasina waxay keenaysaa in diyaaradu istaagaan dhammaanta soomaaliya oo dhan dib unba haddana u keenaysaa in la wada hadlo marka halkay dhegta halkan ka taabanayaan qolada koonfurtu waxaan isleeyahay peter waxaa fiican in saaxadda wada hadalka oo tii annagu aanu bilownay oo qodobadanu ku heshiinay ahayd oy caddahay oo ahaa technical committee labada wasaarood in la saaro sida loo qaybsanayo looda maamulanaya hawadii ee loogala soo wareegaya ay kaao iyo ayata in laga heshiiyo in laisweydiiyo habkii dakhliga hawada laga qaado maaha diyaaradahan xaggoosamaya waa kuwa hawada maraya sare ee dakhliga ayata ka qaado in sidii loo qaybsan lahayd in laisweydiiyo marka farsamadii sidii loogu heshiin labaanu laba xubnood oo guddida ugu sarreeya aanu saaray mid wuxuu ahaa siciid saqiira ninka la yidhaahdo ninka kalena wuxuu ahaa nin farsamayaqaanoo ka socday wasaaradda gaadiidka ee soomaaliya wax qoraal ah iyo heshiisa termiskii ay qolada hay-addana ixtixaadinaysa qortay mooye oo aanu kala seexano oon leenahay waxaase waxaa lagu wareejiyey waxaase waxaa la siiyey daadeer meesha waxa weeye haddaad joogi lahayd halkan ku wada hadlayna waxaa odhan lahaydeen abaal weyn bay ayaad soomaaliland yaad gashataay odhan lahaydeen laakiin dee waa nasiib daro dadka meelaha kale dowladdii hore asilantiriya dowlad waxaasi ma jiraan nimankaasi waxa weeye dadaal iyo iskuday bay wadaan innagana iskudaygii waa inoo furan yahay horena waa inuu dadaalay wixii qalab ahaa waxaan isleeyahay maanta wax yar baa ka dhiman oo waa soomaalila waa u diyaar cid hawadeena inagu haysato oo inagu faragelinaysaana ma jirto khalkhal hawada ku dhacunba aakhirka haddaan miiskii wada hadalka laysugay maanan xal laga gaaray waxaan isleeyahay markaa sababtay maalin walba tan u samayneen maanta tan waxay u samayneen maan isleeyahay horta qalab bay daxliga ka jareene hawada lamay wareegin haway la wareegeen oo ay kaa intay soo fadhiistay tidhi waxaanu samayna official hanover oo hawadii baan ku wareejinay soomaaliya qalabkii oo dhan ma jirto laakiin dee way dadaalay sameeyeen innagana waajib wey dadaalkaas waa socday waana la wadaa imaka keliya waxaan isleeyay waxaan imaka u soo celiya waa barashar siyaasiya oo gudahooda jira oo farmaajo iyo dowladdiisa lagu hayo ama baarlamaan ha ku hayo federaalku ama cid kale ku hayse ayuunbay isleeyay indhaha dadweynaha u jeediya ina waxqabad iyo wax samayseen oo hawadii la soo wareegteen oo waxa weeye maan isleeyahay waa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dabada laba gaadhayo